xabsiga gobollada bari ee somaliland ee ku yaalla degmada garabeg ee galbeedka gobolka sanaagi tan iyo intii loosoo magacaabay gaashaanle sare cabdilaahi axmed tallana wuxuu ku sii tallaabsanayay horumar dhanka dhismaha ah oo ay ciidanka ka howlgalaasiiska wax u qabso ah ay ku dhisayeen xabsigani oo muddo badan soo jireen ahaa ayaa bulshadu ku ammaantaa nadaafada wanaagi iyo ciidan markasta heegan ugu jira kor u qaadista bilicda xabsiga iyo xafididda maxaabiista hooyo sare maxamed saalax oo ka mid ah hooyooyinka deegaanka degmada garabeg ayaa markay la dhacday shaqada qaran ee sida habboon uga socota gudaha xabsigaasi waxay ku wareejisay taliyaha xabsigaasi gaashaanle sare cabdilaahi axmed tallana berked u yeelan doono xabsigaasi hooyo sare maxamed saalax oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa si weyn u ammaantay ciidanka asluubta xabsigaasi iyadoo dhanka kalena ka mahad sheegatay taliyaha xabsigaasi salaajigeed aniguna kuma aan maxay haytay gefin ee si wanaagsan oo sharaf leh ayaan ugu dheereejiyey bishii maxay haytay 18-20-keedii hase ahaatee markii dumo waan xanuunsaday waxaan weeye waxaan aaday dhakhtar balugu mahad celinayaa shamuudata somalilan soo qariibeeyey taliyaha xabsiga dhexe ee gobollada bari ee somalilan ee degmada garabeg gaashaanle sare cabdilaahi axmed tallana oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hooyo sare maxamed saalax sidoo kalena halkaasi ka sheegay inay iminka laga bilaabo ka mid tahay ciidanka asluubta xabsiga ee degmada garabeg sare maxamed saalax oo muddooyin badan ama sannado badan berkedan gacanta ku hayn jirtay berkedani waxay ahayd barkad ay samaysay dowladdii maxamed siyaad barre soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed ka wada dhexaysay burburkii dowladdii maxamed siyaad barre wixii ka dambeeyey dadka deegaanku waxay garteen inay berkedan ku ogaadaan cid gacanta ay ku haysa oo caruurta ku dhacaysa xoolaha ku dhacaya ka celisa dar yeesha deetana dadkii deegaanku waxay garteen gabadhaa maantaan mishaarkeeda guddoonsiinayno inay odaygeedii ku wareejiyaan ay yidhahdaan caruurta iyo xoolaha ka ilaaliyo xanaanee odaygii wuu dhintay murwadiisii baa gacanta ku haysay ayaa anaa ugu yimid waxaan gabadhaa ka codsanay inay nagu soo wareejisay berkada xabsiga iyo maxaabiista si aan ugu isticmaalo way naga aqbashay bishii 12-aad kowdeedii bay xuquuqdeedii u bilaabantay mishaarkii bishan hadda 12-aad markii la qaadanayay way yar xanuunsanay isbitaalkay ku maqnayd maanta waxaan guddoonsiinaynaa mishaarkii koowaad ee ciidanka asluubta ka qaadato marwadaasi berkada nagu soo wareejisay berkadiina waxay noqotay berkad qaran oo uu leeyahay maanta laga bilaabo ciidanka asluubta jamhuuriyadda somalilan waxayna ka mid tahay waxqabadkii intii aan joogay 5 bilood ahayd ee aan ka qabtay inaan berkadaasi gacanta dowladda kusoo celiyo oo xabsigu yeesho waxaan sameeyey taalladaad aragteen ee sawiradii madaxweynayaashii soomaalilan dhammaantood ay ku jiraan ee taariikhiga ee dadka reer garadaga aada ay u daawanayaan ay la dhaceen waxaa ka mid ah checkpointiyada kontaroolada aan u sameeyey ammaanka xabsiga baaxadda dhuleed ee barxadda hortiisa bilicdaan ka sameeyey barxadda maaragtay barxadda calankii jamhuuriyaddu ka taagan yahay waxaasoo dhan ee aad indhihiina ku arkaysaan waa waxqabadkii intii aan xabsiga joogay aan ka qabtay waa maxamed gumburi wararka telefishinka caalamiga star tv tegmada garabeg